ازدايا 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 ولا ليال هشية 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 ولا ليال كاي صاليو حتى هم قيت الزمر كناي إذن لغض ماي نحاي بصعب يالذين وزارة هاوينكا يهور مرينتا حقوق لسانكا قلمدوك ayaa magaalada dhuusamareebe caasimadda dawlad goboleedka galmudug waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay kaalinta haweenka ee ka qaybgalka nabadda shirkan oo ay ka qaybgaleen hoggaanka ururada haweenka degmooyinka dhuusamareeb cadaado caabud waa gaalkacyo balanbal iyo gurceel xilibaano ka tirsan golaha deegaanka degmooyinkaasi ayaa diirada lagu saaray sidii haweenka doorkooda ay uga qaadan lahaayeen joojinta colaad beeladeed ku soo laalaabta qaar ka mid ah deegaanada galmudug oo ay ugu horeeyso colaada ka taagan deegaanka xanaabuuro ee waqooyiga galgaduud gudoomiyaha haweenka dhuusamareeb dahaba aadan maxamuud gudoomiyaha haweenka gurceel deeqa aadan warsame iyo gudoomiyaha haweenka degmada cadaado deeqa cali axmed ayaa dul istaagay doorka haweenka nabadda iyo joojinta colaad beeladeed ka dhaca deegaanada dawlad goboleedka galmudug waxaan ogsoonahay deegaanada aan ka soo jeedno ama sabaan hoos imaada in 24 saac colaad ka dhacaan dad qiimo leh lagu dilo dagaalka oo sii soconayo waxaana ku leenahay anaga haddaan nahay haween door muhiim ah ku leenahay dhibku cidda oo gaaraya ama maxay ahayta uu saameynayana waxa ugu badan waa haween hooyadu waxa qofka barakacaya oo macnaha caruurta afka ku qaadanayo biyo la-aanta ay ku dhacayso iyo dhibaatadu waa hooyada asayda qofka qaadaya waa iyada agoonta qofka la haraya waa iyada walaalkeeda qofka la dilaya waa iyada ayada marnaba dhinac uma fiyoobo maadaama marka annagu aan haylaan qeyrta cas meel aan ka xayiranahana aysan jirin aan ku jirno qabiil kasta iyo degmo kasta iyo dowlad kasta iyo magaalo kasta soomaaliya meel naga xayirno aysan jirin waxaa noo muhiim ah amaba maxay aan awood u leenahay inaan nabadda qeyb nugle inaan ka qaadano dhibaatada iyo howlaha maxaa tiraada ka jira iyo colaadaha ka jira ay dowrkooda ka qaataan ay u midoobaan ay maxaa tiraada ay u wadaa oga wada hadlaan arrimahaas jira waa wax aada loo baahan yahay waa kaalin aan u baahnayn waa kaalin annaga aan tabaynay haddaanahay degmooyinka maxaa tiraada hoos gurceel mutabaan cadaado dhuusmareeb dhammaantan inaan isku xirnaano waxaan aada usoo dhoweynayna waaye waa wax maxaa tiraa loo baahan yahay maanta laba qabiil oo galmudug ka mid a hadday isdagaasho guri walba waa laga dareemayaa labada dhinacba waa laga dareemaya waayo wiilkay habaryarta u ahayd oo jufada kale ka soo jeeda ku dhimanaya ku dhaawacmaya kaa sodahda u ahayd baa ku jira kaa qaraabada la ahayd baa ku jira keedii baa halkan ku jira walaalayaal ma waxaad raalli ka tihiin wiil naago ay agoonnimo ku soo korisay yaayo ay u soo gaday inta meel dagaal ka dhaco inuu si fudud ku dhinto oo oday bacmadow ka qaato ma raalli baa ku tihiin dulmigaan iska dayno dulmiga annagaa wax ka wadno nin kasta yaan laga adkaan yaan la dhihin maryaha aan saa ugu dhex warana saas meel walba xabadu ka socota aan tagno aan joojinna colaadda waa jooji karnaa ilaahayna waa nala kaashanayaa meel walba aan tagno oo dagaalku ka socda naga joojiya dagaal ma rabno dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta xildhibaan maryan cismaan qaran oo ka mid a golaha deegaanka dhuusamareeb iyo xildhibaan nacdiimo shaatirow ayaa dhankooda ka hadlay madashan waxa waa ka qaban karnaa ragga dagaalay annagaa dhalnay annagayna qabaan annagaynala dhasheen annaga waalidkeeni nin kastoo wax qabanaya gurigiisu sa soo xirxiraa gabadha joogtaana waa ogta waxaase laga yimaado dumarow dumar noqda qabiilaadkaa laga soo baxo hal farxaan noqonno qolo walba waana garab siinaysaa waana islax beennaas waa meesha keliya oo ajarkana laga helaayo dalkuna ku hagaagaayo dadkuna ku hagaagaayo ninku waxa waaye tiirdhexaadka waaye ninaysan gabaru dharka tuutaha u dhaqin ama qoriga isa u dhiibin oo isala socon ma dagaalamo dhammaanteen aan colaadda ka soo horjeysano wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowladda galmudug ubax xuseen dhiblaawe oo gunaanadkii madashan ka hadashay ayaa tilmaantay in ujeedka shirkan uu ahaa in haweenka lagu baraarujiyo sidii ay door muhiima uga qaadan lahaayeen colaad beeladeeda ku soo noqnoqda dowlad goboleedka galmudug shirkan maanta waa gabdho keliya wuxuu ku saabsan yahay nabadda iyo protectionka nabadda iyo protectionka waa isla socdaa meeshii nabad ka jirto ay cadaalad ka jirtaa oo tacadi ka dhicin oo xaq laga helaa oo xuquuq laga helaa laakiin meel la isku dagaalaayo tacadigii hadday noqoto kufsi
هذا نقطه سكالات كل ماشي ومال دغال كجلوه قبل يا خيس قبل يا رفاستن علميه دكسلا كدعه ايدي امتقانا اغون كورينيس ايدي اسايلو سارايا وخيو دن قبل يا كدعهسا انغا رغل ودك حدان هاي قبيلده كل مالك سستغال ولا سمن لكن خوغا وكبدنها سنوا كفيعنا سنوا كخنا ديغانا كرينايو سوا كفيعنا يا مدخل الصوماليو دن 180 انتي كسوبخاي بيبي لاتن 20% عمل لغا فكرتي تاس وخي كو تسيسا اي هويين قالي دلان سو كوريين عدكن كدغان عدكن كدغان رغا كل اسك علنا بالك اسك سو ساراي هويين قلبي وا كينه حدو حسن شيخ يحيى حدو يحيى متخانا اي شيخ عبد القاسم مدحوين كسر وكصاب حيت كان كاين شيخ شريف عبد الله يوسف انت كسجيلين محمد عبد الله افتح يوسف اراد ورباهين تشبال دو سمرب.